gacanta ku dhigeena ay qiyaastii 300 kilometir u jirtaa caasimadda dalkaasi farax lamaane ayaa wararkii ugu dambeeyay inuu haya Jeffrey Feltman ayaa la kulmi doona wakiil xukuumadda ka socda ayadoo ay sanad ka soo wareegtay markii uu dagaalku ka qarxay dalkaas ee ay kacdoon wadayaal Tigray tirigu federaalka lahaa waxana halka ka qarxay farinta ay tahay in la wado ogaado ayaa waxa ay tahay ma muuqato suurtagalnimada in awood military looga arkaago xogaga tikreeda taa beddelkeedase iyaga ayaa dardar ku socda oo dhulka qabsanaya sida awgeed haddii hoggaanka dowladda federaalka aysan sameynin waxyaabo badan oo tanaasulaad ah sida in adeegyadii dhan ay ku soo celiyaan gobolka tikreeda tusaale ahaana isgaarsiinta bangiyada korontada iyo wax kasta oo ay ku fududaynayaan in gargaarka la gaarsiiyo gobolkaasi ee aan ahayn in la xayiro haddii aan tallaabooyinkaasi la qaadin dabcan xoogaga tikreedu waxa ay sii wadi doonaan inay ku sii saqaan adi sababa oo ay cadaadis xoog la saaraan islamarkaana xitaa isku dayaan in ay la wareegaan dowladda federaalk ee dalkaasi iyaga oo gacansaar ka helaya ciidamada jabhadda oromada ee mucaaradka ah marka waxaa jira baahi ah in ra'iisul wasaare abi axmed iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalku ay ogaadaan xaqiiqadaasi so there is a need for abi ahmed and the federal leadership to recognize the reality of the situation madaxa waaxda maaliyadda shirkadda isgaarsiinta mayte loo militariga myanmar leeyahay ayaa lagu toogtay oo lagu hordilay gurigiisa oo ku yaala magaalada yangon ninka afadiisa ayaa sidoo kale lagu dhaawacay weerarkaas maleeshiyaad la dagaalama militariga talada dalka qabsaday ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay dhowrkii bulada u dambeeyay ay burburiyeen 80% dheeraad biraha dhaadheer ee laliska ee shirkadda maytel warkii duurnimona waa nagaytaa dhegaystayaal aad buu mahadsan yahay axmed nagaashe duur wanaagsan dhegaystayaal mar kale aynu ku bilowna ee ergay ka socda mareykanka ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada adis ababa si uu xukuumadda ethiopia ugala hadlo xaaladda murugaysan ee dalkaasi ka jirta booqashada Jeffrey Feltman ayaa imaaneysa kadib markii fallaagada Tigray ee sanadka ka hor bilaabay dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Ethiopia ay ku sii saqayaan dhanka koonfureed ee dalka kuwaas oo sheegaya in magaalada ugu dambeysay ay gacanta ku dhigeen ay qiyaastii 300 kilometir u jirtaa caasimadda dalkaasi farax lamaane ayaa wararkii ugu dambeeyay inuu haya Jeffrey Feltman ayaa la kulmi doona wakiil xukuumadda ka socda ayadoo ay sanad ka soo wareegtay markii uu dagaalku ka qarxay dalkaas ee ay kacdoon wadayaal Tigray ah ay qabsadeen saldhig uu militarigu federaalka lahaa waxana halka ka qarxay dagaal galaaftay nolosha kumanaan qof waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay fiditaanka uu sii fidayo dagaalka ka soconaya Ethiopia xoogaga fallaagada Tigreegu waxa ay ilaa iyo 200 oo mayl u jiraan magaalada Addis Ababa ayagoo qabsaday magaalo ku taalla wada weyn oo Addis Ababa waqooyiga uga baxdo la yiraahdo Kemise dowladda Ethiopia weli qabsashada magaaladaas ma aanay xaqiijin khudbad ay diidmo ka muuqato ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu ku sheegay in cadowgiisa waa sida uu yiri lala aasi doono dhiigga iyo lafaha ciidankiisa waxaana uu dadka ugu baaqay inay ishubeeyaan oo ay dagaalka ka qayb qaataan baahwadaagta caalamiga ah ee Ethiopia ayaa qayladhaan waxa ay ka sameeyeen dagaalka sii huraya oo iminka khatar ku haya caasimadda Mareykanku waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo in xukuumadda iyo fallaagadu ay wada hadlaan xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo shalay telefoonka kula hadlay Abiy Ahmedna waxa uu ku yaboohay dhexdhexaadin ay gasho qaramada midoobay laakiinse William Davison oo ka tirsan hay'adda caalamiga ee xasaradaha ee loo soo gaabiyo ICG ayaa BBC waxa uu u sheegay in uusan jirin rabitaan ay labada dhinacba ku qaboojinayaan dagaalka taliyaasha ciidamada Tigreeda ayaa waxa ay sheegayaan in haatan awooddoodu ay aad u sarreyso sida awgeedna aysan wax dan ka lahayn wadaxaajood ay la galaan xukuumadda Abiy Ahmed maadaama isaga lafahantiisa uusan lahayn awood uu go'aan ku gaarayo marka waa xaalad aad u cakiran waxaana laga yaabaa in qabab kale ay isu beddesho waayo xogaga Tigreedu hore ayay usoo waxaan arki doonaa tallaabooyin badan oo ka dhan ah dadka rayidka ee Tigreeda durbaba waxaan aragnaa nacaybka la faafinaya waxaana sidoo kale aragnaa xaaladda degdega ee dalka lagu soo rogay taasi oo u ogolaanaysa in la xirxiro dadka Tigreeda ah ee looga shakiyo inay la shaqaynayaan xogaga Tigreeda marka
وحالات أدعى كيران أو دالكان غاليو. So it's really a very perilous situation for the country. دلال كرير غالبيتك أو مريكن كأي إنجريس كو أيوغوه الرأيان وحاي دادكو دا كولات تليين إن إيكباق صدان سفر رو أيكو آدان ودن كإتيوبيا هل كاد دلال كغوبالك سيدة كينيا أي إيادو حدود ديدا أتكيسي مدحوينها يوغان ليواري موسيبيني أي أسنا سيدة أي وكالات دا ورارك أي رويتري سو وريسي وحا أو كباقي إلو قامي ياشا أفريكا دا بري أي لحية طبانك بيشن إسوغي مادان شير لوغا هادليو دقال كإتيوبيا كسعونيا